halkani waa degmada baran gaar ahaan waxaan sugnaa dadka bagiga hortiisa waxaa jooga ciidamo badan oo ka mid ah daraawiishta gudada lixdanaad ee degmada baran saaga salaadii markii waagu bariyay waxay ciidamadaasi waa gadoodeen waxay ku waabaristeen meelo badan oo dowladdu ismaheeda bangiga gobolka degmada kontaroolada ciidamadaasi waxay ka cabanayaan waa ay u gedaysan yihiin mushaaharkooda oo ka maqan muddo 7 bilooda waana wax mushaahar arag iyadoo la gooyay xitaa garaamkii ay lahaayeen xaq u lahaayeen amniga iyo shaqada dowladdana ay ka hayaan goobahooda horay ugu cayinayeen iyadoo aan shacabkana aanay ku hakan wax cashuuri ayay ciidamadaasi ugu badanayaan magaalada gooyeen magaaladana waa bay ugu kala xidhan tahay mas-uuliyiinta iyo taliyayaal usoo dhex geli karaan ama jaanu walba xabooda inuu ka qabtaan mas-uuliyiintooda garra waa u leeyahay waan leenahay markaa dowladda puntland gaar ahaan mudane madaxweyne saciid cabdullaahi deni inay xaquuqdooda helaan ciidamadaas 7 bilooda xaquuqdooda ka maqan xaqna waa u leeyahay gadoodka maanta sidaa weeyaan magaaladuna saasta u xidhan tahay waana soconaysaa oo isma taagayso sidaas ayaa bay hawshaasi tahay magaaladuna dhammaan waa xidhan sidaa aad arkaysaan ciidankaasi waa ciidankaa sarkaalka inkaa igu horreeyay uu sheegay waa ciidamadii fadhihi jiray tarugubataale waa ciidamadii ka howlgalay diiwaangelintii dalka ka dhacaysay waa ciidamadii heeganka u ahaa macnaha iyo maxankood dowladda puntland kalgubataale fadhigi jiray waxay mushaahar la'yihiin 7 bilood oo mushaahara baa ka maqan sidaasaa ka dhigtay inay bankiga iyo maxaankuleday meelka kasta oo dowladda ku isman inay dhabtadaan saakana saasay u kala wareegeen wax saraakiil iyo wax macnaha mas-uuliyiin oo ay arki karaan oo tala ka qaadanayaana ma jiro haddii aan isbeddel dhaqsaa la helinna inay tallaabadaas ay sii wadayaan shacabka dhib bay ku haysaa haddii wadada aad arkaysaan waa waddo weyn oo ahay wadada bakhaarey leedahay dukaamay leedahay meelada furanbayeeda wixii waa xidhan yihiin shacabku way hoganayaan waa qaylinayaan baabuurtii waddada maraysay waa hoganaysaa dhibtaana waxaa keenay mushaahar la'aantooda ay mushaahar la'yihiin 7 bilood haddii aan hawshaas laga hawlgelin oo mas-uuliyiinta puntland aanay ka hawlgelin gaar ahaan saciid cabdullaahi deni madaxweynaha dalka uusan ka hawlgelin tallaabada way sii soconaysaa saa la-aadkeed waxaan rabnaa in si deg dega jawaab looga helo dowladda puntland waxa weeyaan dee annaga maxay ahaytaanay askarta gadoo soo gadootay dee annaga dhib baynagu hayaanin qoladayada meheradaha waxa weeyaan 4 koonaa gawaadhinada kaga xiray maxay ahaytaanay waa aragtaaniin waa markii shanaad ay yimaadaaniin bangiga waa markii shanaad ay yimaadaaniin iyagoo gadoodsan waxa weyaan cashuur waa la qaadaa magaalada waa laga qaadaa gawaadhida waa laga qaadaa maxay ahaytaanay mushaharkoodana may helaaniin nimankaas dee dadkii waxa weeyaanin anagu hadeer ma waanu inaga wax kastoo inoo geystaaniin xabaday nagu ridaaniin wax kastoo inoo geystaan meheradaha ay naga hor fadhiistaan oo naga xidhaan haddana waxaanaan u dhibsanayn dadkii waa dad nalamida waxa weeyaanin waxaas isbaa u jooga dee maxay haytaanay guryo caruuraa u jooga caruurii baa mushahar ka sugaaya xaasiskii baa biil ka sugaaya